السلام عليكم Soomaaliyeed meel kasta joogtiin waan islaamay maanta videogan jididkan soo dhigayo waa video fridgekayga hagaajinayo markaas waa video iska dheer waan nadaaminayna fridgekayga sida alaabta u kala dhigdhigayo baan tusi doonaa insha Allah waxaan tusinayaa matchagayga sidaan waxayo markaas daawasho waxaan السلام عليكم كسر دوادة channel كيجا مقالي وانا استحى وحين هاي holistic nutritionist so مانتا وحن دوبا يا fridge clean with me and ألابتان خلا قرية so وحويا مانتا very busy day so انتا فيديو قبلابين وحن دوني انتا نتوسو سدان وحيو matcha كيجا instagram كيجا مالين كستان شير قرية matcha كيجا نوع عبية matcha I'm obsessed because matcha benefits badan buu leeyahay so maanta bas waan idin tusayaa brand kan isticmaalo waa kani waxaa la yiraahdaa TEAMI greens superfood amazing because kol waxay jirta maalimaad sida maanta oo kale very busy yahay oo alaab badan shaqo badan ay sugayso markaas ma haleelo inta vegetable badan cuno ama xawaash badan cuno markaas كان يروحوا في عينه يروحوا ليه هاي لحية طبعا superfood الصومالي ما يغنى صلى الله عليه وسلم مقعوقة لكن يروحوا ليه wheat grass and spirulina chlorella spinach بوليه هاي broccoli kale kelp يو يروحوا ليه هاي grape seed extract your dandelion extract or sida kafeega or the hudada kaakicinayo energy ku siinaya labada ingredient saddexda ingredient ugu fiican waxay matcha of course spirulina iyo wheatgrass marka sida u firtiin wuxuu urtu waxa weeyaan sida marka qasilka la isku laaqay qasilkan uu eegahay because matcha waxa weeyaan green tea waa shaaha akhtarka energy badan buu ku siinayaa sida kafeega oo kale maaha Japanese ka badan ka caba because hudadu ka kiciyaa laakiin focus buu ku siiyaa dad ba caffeine ka kareen anu kafeega iskuma badiyo decaf badan ka caba marka kani baa caba so maanta bas waxaan tusiyaa sidaan u waxayo because dad badan baa ii soo qoray gaaraysa waxa matcha-gaaga malaha video ka san bilaabo matcha ma waxaya so waan tusi sidaan u waxayo waan tusina mar hore bas imikaana xagan jooga baan tusi ملاقات وسوق قادني سواء كان وحين استعمالنا تمر كان أو company كان كيب سدي تمر كان حلو في عيني هاي بيقوي وح قوي وح كل البلاد وكوي استعمالي كرتها ما كان مشقينا يا سو إن بدن ما وحين هذيك الكوبايات كاب ما كوش ولا هم مج سو استن بنقاذا بيقول بنكوش با عنا وكوي حين كرتها لكن أنا بيقول كل علي هاي بكذا عنا واسكيريا وجهي ما كوا أركسين وصافي أنا يمكن الله تضبط يو صدق حشاد بنقولنا سنتا عانيس كجوجي بس وجهي كفنم بكسود هذيا أمانة creamer ما هاي store unfortunately but وحماها وحين استعمالنا almond milk سواء كاس ملاقات وحنوجع لي هاي ويب سايت كوجل لينك ونيس ودي description box كمان كستوان دقة وحن هايانا coupon code 15% off you 20% off so what a كرتين وكاس بيكل وكشوا so بيكل وكعب كرتا ice وكدري كرتا and أذكر يسوق بيكل وكعب لكن أنا حنجعلي إنها يرمعانيو so creamer بهايستا oat creamer يقدر ماذا but قريبا مخدريا so إنيرو almond and milk أجرنا وحنا سكرتين استعماله keto friendly Amazon storefront كيو كوجرا Costco ولا بوحيا so ملاقات ما خدري بس وابكا أنا كنا دايت كان وحيا keto diet so butter بالو بهاي butter كيجا بالكم ما وحيا دبده إنسك دقا butter كدبده وادي كرتا so podcast
so bulletproof baan ka dhigayaa. oo adaa karbaalkan haysan Amazon storefront-kayga waan ku dhex riday laakiin mashiinka waa ku ridiqi kartaa bal anu kani waan isticmaalaa waan isku laaqayaa bas waa isku laaqaa oona xoor yarna u siiyaa marka latte oo kale oo sida latte-ga u dhadhami bas oo kaas markuu dhulku kuleel yahay baraf baan ku daraa marka ice matcha buu ii noqdaa but imika baraf dhulku waa qabow sidan baan cabanaa kana sidan baan ku xiraa amigo engeg but waa kaas very nice very easy subaxda oo dhan baan cabaa butter baan ku daray marka butterku full buu kaa dhigayaa intermittent fastingna waan waxayaa amazing ada doonaysiin description box-ka waa ka heli kartiin ama comment baan pin ku dhigi and discount code-kayga isticmaala NAS 15 ama NAS 20 depending on waxa iibsanaysiin waa kaas imika glaserka hagaajinanaa laabtan kala guranaa iyo organization video-na weeyaan so daawasho wacan waa kaas imika waxaan bilaabanaa fridge-ka waan kala guranaa horta alaabta fridge-kaygu alaab badan baa horta isku ururay ta kalena aan la yaabay cunto groceries baan u baahneen markaas waxaan siray kolleyba fridge-kan intaa nadaamisid buu u baahan yahay so alaabta waa kaas waan kala gurayaa waxaan soo iibsaday fridge organizers aan itusi doono alaab kastaba waxaan ku dhex ridi doonaa storage markaas insha allah waxaan rajeynayaa inta fridge-kan hadda organize yahay wax kastaba si fiican baan u arki doonaa cuntada naguma khasaaraso alaabtuna hadday dhammaato waan ogaan doonaa markaas maanta waxaan siray fridgekaaga organizeye kabarada madbaha waan wala organizeye imika xijaabka hagaajisanaya but waa kaas alaabtan kala gurayaa fridgeka mooyaan inikastay tahay anu laakiin waan nacaa intaan hagaajiyo because waa shaqo badan laakiin maalin kasta lama hagaajiyo so waa iska caadi so waa kaas alaabtan kasoo gurayaa waan masixi doonaa khanadahana waan meeri doonaa markaa dambena fishtan fridgeka ka saari doonaa because barafkana waa intaa hagaajiya so imika bas waxaan intuusaa close up sida fridgekayga u sagu yahay because xagga cameraga meesha yaal waxaa la moodaa intuu fridge nadiifinayo laakiin imika close up baan intuusaa sida fridgekayga isku dhex yaalo before and after insha allah so waa kaas si fiican baan intuusayaa markaana fridgeka waan soo jidi doonaa fishtan ka saari doonaa because alaabta barafka ku dhex jirta waa intii barafka ka dhacda hadii kale ma hagaajin karo so waa kaas glaserka xagga dambena waan hagaajin doonaa insha allah
بس واكاس شغلي حاجة ما كنا معتي إمك بس غاسر كتوشي سام صحي real quick ألعبت غاسر كان كوعليني مطبخان يركلا قرية because ألعب بدن با دي بدا صوردقة وكلا دادنيا بس مركانا تور بني يرسين وكان إميكا غلاسركيغا لابتي وان كوعيشي سيدان بو دلاليا إميكانا فريجكا marka sida loo furo alaab kastaba meesha lagu talagalay bay taalaa xaga dhexda waxaan dhigay horta dushaan ku bilaabanaa dusha waxaan dhigay baking stuffkayga alaabta in badan isticmaalin xagan dhexda waxaan dhigay xawaashkii wax kasta maalin kasta isticmaalo oo marka waan arki doonaa waxaan haysto iyo cuntadan kariyay oostana bes waa ka baxaya faxfax rotisserie chicken iyo naaladeeda xagana oostana waxaan dhigay mayonnaise-keygii alaabteedii oo dhan laatiga xaga dushana waxa weeyaan bas random stuff aan isticmaalin badanka xagan kalena waxa weeyaan wixii Asian food-ka cuntada indheerta markaan karinayno u baahanahay iyo alaabta sandwich-ka so xagana marka la furo freezer-ka xaga waxaan ku guray xalaalkii oo dhan xagana waa mashiinka ice cream-ka waa kan keto bread-keygina in badan ma isticmaalo marka barafkan ku dhex riday xagana xawaashkii iyo fresh iyo fruit-kii iyo intii kale بس بابا كاسبة waxaan rajeynayaa fiidiyowgan cajabisay